سلام كبعدي سيد الله جوار قبو واحد دباته جوكتا أو دباته جوكتا كوهايا حبالة هني هنأج جوجنو وحيابة بدن أو ضميرك يضد نمد وباي قادن كروي حبالة هني هنأج جوجنو وحكوجيرة ضد يوغي أساسي مقالة دمي بورنا هو سو والدين تاني ولا عليهن أولاد دني يا دمان إهل دي نيوردن حالة دني حبالة هداي تهاي حشمة دودة هداي تهاي حرمة دودة وحانو دافة دونا علماء الدين كا أو ينوفا فاهم دونا وشي واجبة دي وشي من هي هذا إلي يهيم با إيه غاية آي نوغا ورحمة دونا واي دي باتوين كا لغو هايو حكام دا ماركان عرقناي داد يو عادي استي إنا خشن كا حبالة كسو قران ماركان عرقناي een aydi oo ka sameysatay xirojin iyo mansilaha galaan markaan aragnay arigii iyo dameerihii oo lagu soo soofinay markaan aragnay dhalinyartii oo caadisatay inay xawaalaha haasaawo habeenkii ula dul yimaadiin markaan aragnay daadkii oo xawaalihii ku socda oo barkoodna qaaday barkoodna dumiyay markaan aragnay dadyow caadistay oo imi kala soo baxay waxyaalahan aan haro u dhici jirin oo jagadoon oo xabaashi shalay laasay maanta dul ka dul xaaraya dhagaxa oo halka jagaga dhiganay markaan aragnay damiirkaygii markaa waxaan isniri wallahi tan gurmadba u baahan tahay gurmadkaana deeqof gali aad kan wabixi kareen yeeritaan iyo qaylo ayay u baahan tahay sidaa darteed baan iyana salqaamnay dhowran ahayn waxaan niri war bal aasaasan samayno si ay dadku inoogu daydaan inagu xasiib bilowna wixii ku dayashadaha سس كادر كيسان يا وام بلوناي سس كاسيدير كا يعني سس مرك هراو دقناي سس كي مركان دمائن دمائن استرعي لا لابا بقولو مترن دمائن استرعي يا وام جودي نوت مدوا حنا واربال جاجور كنا سارو وحن واحد قف قليه تكبر حكر يا ما هنا حن اسكا كاشر نو ددوينا هاي يضط كا اهلو ضاعات كا اهل الدين كانوا ويادنا حن سارو سلاسان كو ساري دير كادر كيسيا جاجور كادر كيس سيدا درتيد مركا وديرك وكاو وحو جوغا فوق الفيارو جوغا وانا لو بقول متر حوالونا انتا اول ما هنا وحاري انتا سد افر لاب كيدو كلا هاري وحان مركا ضد يوغا مسلمين تا اي اهلو محسنين تا اي اهلو خيرات كا وحانو قبا غينان قبا ورينينا انا مش كسو قيب غاستان تبرعات كا هل كا لقب بلاوي ميل كستو جوغان كوا مقالا ها نقطو كوا ديبادا ها نقطو كوا مسلمين تا دمان ميل كستو جوغان بو حانكو اصرينا انا تبرعات كا يا خيرات كا haka soo qayb qaataan oo si dar ilaahay wax ula soo baxay waayo maanta kaalka ku jira shalay buu noolaa annaguna waxaan u noqon doonaa hoygeena noqon doonaa waa xabaalaha inaan markaa xaarinteena astorano oon hagaajisano waa wax inagu waajiba hadalka waxaan u dhaafayaa insha Allahu qolada iga dambaysa iyaga faahfaahin doona waxaan dhaafanayaa ku daraya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi dhibaatooyinka ka jira xabaalaha aad bay u fara badan yihiin lama koobi karo waxaanu gaar ahaan codsi ku sameeyneynaa iyo culimada naga dambaysa waxaanu codsi ku sameeyneynaa dhalinyarada u dhalatay gobolka awdal meel kasta joogaan ee dibadaha jooga inay soo caawiyaan si loo dhiso gidaarka inta hadhay oo lagu qiyaas karo ilaa 800 km iyo dheeraad inay naga soo caawiyaan baan gaar ahaan doonaynaa nimanka gobolka awdal u dhashay ee dibadaha ku maqan wixii kale halkan joogaana dii wax la baxday ma cid kalena inay dhamaantood la baxaan qiimaha joogna shan kun oo aan ayaan doonayna inta marka hore ku baxday lacag la qiyaasi kara ma waxa sa jecel lahay cida la cidii danaynaysa inay xasanaad la baxdo ee islaam iyo kuwa gobolka u dhashay ba inaan xawaalaha deegaan ku sameynayna inay tabarucaadka nagala soo qayb gala dadka magaalada joogaana inay wixii kii awoodi karaa inuu sadaqada la soo baxo ayaan rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaah xabaalahani waa xabaalihii magaalada boorama ugu horreeyey magaalada boorama waxa la aasaasay 1919 baa la aasaasay 29 sannadood bay maanta magaaladu taagan tahay 29 sannadood waa xabaashii ugu horreysay magaalada lagu aasay waxaa ku aasan awowyaalkeen baa ku aasan aabayaasheen baa ku aasan hooyooyinkeen baa ku aasan mucoyayaalkeen baa ku aasan dad ubadkoodii ku aasan yahay baa jira walaal waa intii ehelidii ee magaalada lagu aasayan weey marka runtii wax cabdi baa ka waramay sida fool xumada meesha ka taaganayd ninkii arkaaba wuxuu aad iyo aad uga murugooda ayaa ahayd
dibaatooyin baan ka tahay imka way jo arintaas way taagan tahay oo waxa uu sii foolxun ka macsiyada ku sameynaya ee la imanaya iyo ka xaadxaadaya ee jaga ka doondoonaya xaadxaad leh dhagax iska qaadaya waa labada ugu xun weeye laguna mulkiyo dhulka xabaalaha sidaan lagu mulkiyo marka horta amalka khayriga ah intiisa dambe intaa horena iyaga isa saaray laakiin inaan kala qayb galo oo magaaladu ay ka qayb gasho xabaalaha halkaa sheekh cali ku yaala ayaan sidan oo kale u deyrnay waxaanu ku bilownay markii ugu horreysay qofkii xabaasha waalidkiisii ku jirayow $100 noo soo dir ama $200 noo soo dir ama $50 soo dir markii u horreysay waxaanu helay ilaa $300 ayaanu helay cid waliba waa ka qayb gashay marka iyada oo khayrku la wada leeyahay halkan waxaan uga baaqayaa awalan kolka horreysii horreysaba wixii ahlu khayra ee danaynaya ee ajri iyo xasanaad danaynaya xataa sabiilillaahi da zakada loo xisaabinayo way ku baxaysaa waa wixii sabiilillaahi ahaa een wey wa fii sabiilillaahi waa caam weeyaan waagii hore wax lagu fasir yani inta badan ay ku muuqan jirtay mujaahidiinta aan lacagta qaadanin baa loo odhan jiray maanta mujaahid aan lacag qaadanin ma jiro marka sabiilillaahi ugu ballaaran yahay waa masaajidada waa madaarisada madaariska waa meelaha dhakhtarada kaabadaha oo dadkeenu aad iyo aad u liito oo aanu yani moodin inuu ajri ku socdo oo waqtigan imika aanu arko inay masaajidda ninka miskiin dhisaya maanta magaalada booramana masaajid ka dhisayaa yiraa waxa uga fadli badan meel kaabad yaro caanaleydu ay ka tallowdo bridge oo iskaga tallowdo bridgeka waaweyn ee dee dowladuhu dhisayaan kaa waa gaar laakiin meel baabuurta iyo dameeraha iyo cawrta iyo dadka lugaynayaay habeenka ay ka tallaabaan waayo waxa ilaahay agtiisa dhibaata ah qof musaafira oo socda oo atallowdid yidhi oo ma tallaabi karaysid la yidhi islaan caruurtii intay waxu soo doontay daad soo weydaartay oo halkii fadhiisata oo waxay ku tallowday weyday oo waxyaabaha ilaahay subxaana watacaala sida goonida uu eego markaa taasi haynoo dambayso khayrkan maanta ah waxaan kaga qayb gelaynaa masaajidadana waan ka yaboohinaynaa magaaladana waan ka yaboohinaynaa dadka walaalaha iyo dibadda jooga waxaan ugu baaqaynaa wixii ahlu khayr inay ka soo qayb galaan si gaara waxaan u fariimaynayaa dadka waalidiintoodii ay ku jiraani iyadakoo ay ku jiraani inay raggaa ganacsatada ee gacanta ku haya waxa weeyaan cabdibakar baa ka mid a xaji aleex baa guddoomiye u ah naanaystiisa dheer xaji kabaqiraf ragga yan kale oo walaalahooda badan oo joogta ayaa isxil qaaday ha dhoola yare waa raggii maxay hayday hadaa wixii lagu soo hagaajiyo waa rag kalsooni buuxdo aanu ku qabno inaanan waxba ka doonin ma dhammayn kara magacoodee intooda kale iyagay soo og ilaahina subxana watacaala uu og yahay marka dadka dibadda waxaan leenahay iyo gudo joogaba ha laga soo qayb gala labadaa xabaalood waa bilow tani iminka taa kalena ka reebi mayno oo odhan mayno maxayda ka reebi mayno oo waxa iyadana ay ku way habboon tahay in maxay hayday lagu daraay yacni aad iyo aad bay u habboon tahay markaana hadalkeedii soo koobaya khayrka camalka khayriga ay walaalaheen inoo bilaabeen waxay ahayd inay culummadu bilowdo ayay ahayd laakiin way nooga horreeyeen marka annaguna waan ku ayidaynaa masaajidadana insha allah waan gaadhsaynaa qoraallaan u samaynaynaa ee suuqana ha la wada gaadhsiiyo qof walowba ha la gaadhsiiyo iyadoo khayrka in laga wada qayb gala ay fiican tahay laakiin haddana waxaad si gaara ugu sheegtaan dadka kolkaad u sheegaysaan war xabaasha awowgaa ma ku jiraa adeerkaa ma ku jiraa hooyadaa ma ku jirtaa xaasgaagi ma ku jiraa kolley muxuu ahaa wixii hadalahe meesha ku sheegay ku saabsan mashruuca waxay ka waramay guddidaa ka warantay guddida oo baayacmashtarkii iyo iskugu jirta muxuu ahaa dilaaliintii halkani waa waxa weeyaan waa gegadii xoolaha weeye marka dilaaliintuna qayb weyn bay ay ka qaateen iyo baayacmashtarkii marka wixii warbixin ayagaa sheegay wixii dardaaranana sheekhayna yidhi laakiin ana waxaan ka warami lahaa unuun kelmad ka odhan lahaa farsamada horta hawshu waa hawl ballaadhan ta koowaad waxaan odhan lahaa kala reebina labada xabaalood waxaanu hawl galaynina ha noqdo xabaashan iyo xabaasha ka weyn ee dhinaca ku haysa halkanaan iminka soo marno dadkii baa jagooyinkii dhinacyada saaray dhagaxii baa la sii tuurayaa oo qofku intuu agdego ayuunbuu dhagaxa sidaa u sii raacinayaa sidii reemiyigii oota muxuu ahaa dhinaca ka saaraya ee beerta ku durkinayay marka horta in labada xabaaloodan isku darno weeye nay ficilkii koowaad dhammaystirkeeda caqliilaha iyo culimmada timiday iyo magaalada boorame ballaadhan wixii intaa ka dhiman ee ka hadhan ee ka qabya ha dhammaystiraan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu